waxa jiray dhawaan raashid aad gubteen oo dhacay ganacsadayaasha asii wad ka aamusteen idinkoo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda marka dadkii aad u dhaarateen miyad khiyaamaysan mudan maayir walaal ilaahay marka laga cabsanaayo bil xaqiiqatan kamaanu aamusin oo kamaanu gaabin waajibkii aad noo doorateen runii xaqiiqad hadoo doonaysid dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland sharci baan ku dhaqanaa sharcigii baa la mariyay procedure-kii baa la mariyay maxkamad baa xukuntay maxkamaddu markay xukuntana aniga iyo garsooruhu waxaad ogeydeen inaan goobjoog ka ahayn oo nu taagnayn meeshii lagu gubeeyay sharcigeena ilaalinayna xeer baynu ilaalinayna nidaam baa inoo yaala qofku marka koowaad iyo marka labaad darajooyin baynu leenahay darajada koowaad iyo labaadba waynu leenahay fursadna way la leeyahay marka walaal kamaanu gaabin mas-uuliyadeedana waanu gudanay sid ugu habboonayna waanu gudanay maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 7-aad 2024 waxa weeyaan waa carwadii sanadeedkii Hargeysa International Book Fair oo lagu soo bandhigayo xarunta dhaqanka ee caasimadda Hargeysa oo muddo ay socon doonto 6 bisha hadii aan la yiraahdo waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka timid dalalka adduunka 14 dal ayaa lagu soo casuumay maanta Book Fair-kan Hargeysa ka qabsoomaya martida sanadkana waxa weeyaan waddanka Tunisia aad iyo aad u soo dhawaada baan u leenahay Hargeysa iyo guud ahaan Soomaaliland baa ku soo dhawaada maanta halkan waxa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan waxa weeyaan cilmi fara badan iyo aqoon fara badan ayaa halkan lagu soo bandhigay halabuurro cusub oo dhalinyarteena iyo bulshadeenu ay soo bandhigeen oo ka turjumaya xadaaradda iyo dhaqankeena Soomaaliland iyo Soomaali ahaanba ayaa goobtan lagu soo bandhigay xaqiiqatana ummaduhu xadaaradooda waxa weeyaan waa wax ay ilaashadaan oo ay kowda muxuu ahaa ay dhiirigeliyaan xadaaradda marka laga hadlayana waxa weeyaan taariikhda iyo history-ga ummada ay leedahay iyo jiritaanka ummada ay leedahay waxaa tilmaamaya dhaqankeena Soomaaliland iyo ummadaha Soomaalida iyo ummada Islaamkuba wuxuu tilmaamayaa dhaqan nabadgelyo dhaqan wadajir halkudhiga sanadkanina waxa weeyaan isku ahaanshaha iyo is-ahaanshaha iyo togetherness in dadku muxuu ahaa ay noqdaan qaar isku ah oo waxa weeyaan isku ahaansho marka la leeyahay afar mabaadi oo asaasi ah leedahay waxa weeyaan afarta mabaadi aasaasiga waxa weeyaan ka koobad waxa weeyaan ka fikriga ah iyo ka aragtida ah inay dadku aragtida ka midaysnaadaan sidoo kale waxa jira isaguna wax isku ahaanshaha muxuu ahaa diiniga inaad aragti diiniya aad wada aaminsantihiin oo tusaalaan kale qofku inaynu islaam iyo ummad wada muslimiina aynu nahay waxaa jiro kale mid wadaniya oo tusaalaan kale waxaynu ku midaysannahay waddankan iyo qarankan iyo ummaddan Soomaaliland inaynu nahay ayaa iyaduna muhiim ay tahay waxaa jira mid muxuu ahaa siyaasiya oo tusaalaan kale hab fikir siyaasiya inay ummadi ku midaysnaato oo go'aanshahoogu ay ahaadaan in mid siyaasiya tusaale kale waxaynu u samaysanahay oynu leenahay xisbiyo qaran ururo marka aragtiyahaas in la mideeyo oo asalka kullu shayna ay tahay in xuha laga hortago tafaraaruqa oo ummad keliya inaynu ahaano ayaa asalka maanta muxuu ahaa halkudhiga barnaamijkan lixda cisho socon doona uu yahay afarta mabaadi aasaasigaana Soomaaliland way ku midaysan tahay waxaynu nahay ummad qarankan wada leh oo marka laga hadlayo wadaniyadda ummad Soomaaliland qarankan waynu ku midaysan nahay jamhuuriyadda Soomaaliland way ku wada midaysan nahay waxaynu sidoo kale nahay ummad muslimiina waxaynu nahay ummad isku diina Soomaaliland waxa weeyaan diinta laga aaminsan yahay waxa weeyaan waa diin quraata waa tu ilaahay inagu amray waxaynu nahay umma muslimiina ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inu muslimnimada iyo iimaanka ilaahay inuu noo siyaadiyo sidoo kale waxaynu nahay dad ku muxuu ahaa isku ixtiraamaya aragtida siyaasiga iyo mabaadida siyaasiga waxa sanadkan aynu ku jirno inoo qabsoomi doonta haddii ay baydmo doorashooyinka ee ka dhici doona Soomaaliland saddex xisbi baa tartamaya iyo saddex musharax baa tartamaya saddexda xisbi waxaa sidoo kale la tartamaya 10 urur siyaasadeed 10 urur siyaasadeed waxay ku tartamayaan inay ururnimo iyagu ay u soo baxaan oo urur ay noqdaan sidoo kale musharaxiinta madaxweynihii ku-xigeenna waxay u tartamayaan inay qarankan ay hantaan codka shacabka oo ay hantaan oo ay noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyaguna ay markaa aragtiyahooda iyo barnaamijyadooda siyaasiga ay soo bandhigaan sidaa daraaddeed
inagoo ku ixtiraamayna qof walba aragtidiisa iyo qofku inuu xaq u leeyahay cidu doonayo inuu doorto waxa waajib ku ah dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex khaasatan degmada Hargeysa inaanu wada ilaashano wax isku ahaanshaheena nabadeena qadiyadeena dal jacaylkeena because of waxa aynu isku nahay ayaa ka badan amma waxaynu isku aragtida aynu ka midaysanahay ayaa ka badan waxaynu isku khilaafsanahay waxa laga yaabaa inaynu wax yar oo fudud oo khafiif ah aynu isku khilaafsanahay isla aynu ka midaysanahay qarankan inuu mid ahaado in Soomaaliland jiritaankeedu mid ahaado in nabadgelyadeenu mid waarto ahaato ayaa aad iyo aad muhiim ah sidaa daraaddeed dhammaan reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadooda xasiloonidooda midnimadooda doorashada aynu galno inagoo isku ixtiraamayna mabaadida iyo aragtida siyaasiga sidaa daraaddeed carwadan maanta qabsoomaysa waxay uu ka turjumaysaa inaynu dhammaanteen ka simannahay inaynu isku ixtiraamno aragtiyaha kala duwan iyo sidoo kale inaynu wada jecelnahay qarankeenan iyo waddankeenan sidoo kale waxayna tusinaysaa inaynu nahay qaar isku ixtiraamaya aragtida iyo fikirka siyaasiga ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xarunta dhaqanka ee soo agaasimtay barnaamijkan waa carwadii 17-aad ee Hargeysa International Book Fair waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Dr. Jaac Muuse Jaamac iyo tiimkiisa sida weyn ula shaqeeya waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wadamada ka soo qayb galay iyo gastiska iyo marti sharafta inooga timi wadamada kale ee travelka dheer u soo gashay waxaanu ku soo dhoweynaynaa dal jecel wax isku ahaanshaha inaynu tusno adduunyada Soomaaliland waa ayo Soomaaliland waa dal nooceeya Soomaaliland waxay weeyaan taariikh bay ku leedahay adduunyadan gaar ah Soomaaliland waa dal ka dhistay qaran waxa weeyaan ka soo bilow from 1991 Soomaaliland iyadoo dalku cashwaa yahay oo aanay nabadi jirin waxa weeyaan Soomaaliland waa dalkii samaystay nabadda waa dalkii sameeyay axd qarameed waa dalkii walaaleeyay dhammaantii Soomaaliland ku dhaqan waxa weeyaan Soomaaliland waa dal wax laga baran karo waxa jira article ama book loo qoray oo la yiraahdo The Case of Independent Statehood of Somaliland wuxuu ku tusinayaa case-kaasi Soomaaliland dariiqyadii ay soo martay dariiqyadii ay kala duwanaa ay ka mid ahayd muxuu ahaa mediationiskii sidii dadka loo dhexdhexaadiyay negotiationiskii sidii Soomaaliland ay u soo gashay wadahadalladii ay u soo gashay dhexdeeda sidii nabadda aynu u dhisnay waxaanu ka baranaynaa Soomaaliland oo adduunyaduna inay wax ka barato ay tahay kayska dimuqraadiyadda Soomaaliland Soomaaliland waa dal dimuqraadiya waxa weeyaan waa dal islaama waa dal ay ka dhacday doorashooyin madax bannaan oo kala duwan oo fara badan anigu oo khadara oo ah maayir kuxigeenka caasimadda waxaan ku imi doorasho xor oo xalaala ayaan halkaa ku soo gaarnay sidaa daraaddeed waxaanu dhiirigelinaynaa inay doorashooyinka xorta ah ee xalaashe ay qabsoomaan waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo sabab u ahaa doorashada xorta iyo xalaasha ah ee aanu aan ku imi iyo qeyrkayba ay ku yimaadeen inuu qabto tan maantana waxaanu ku hambalyeynaynaa inuu qabto insha allah biidnillaahi kariim waa legacy iyo taariikh madaxweynuhu leeyahay waxaanu sidoo kale u mahadcelinaynaa ururada iyo xisbiyada siyaasiga ah ee maanta siinaya fursada dhalinyarta waxaanu leenahay sanadada soo socda insha allah biidnillaahi kariim waxay noqon doonaan sanadada ay tartami doonaan dhalinyartu oo ku tartami doonaan kuraasada ugu sareysa hadday noqoto madaxweyne madaxweyne ku xigeenba ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa dhalinyarta ina la midka ah qeyrkeena inay dalkeenan hoggaamiyaan oo hoggaamiyaal ruuxi ay ka noqdaan qarankeenan iyo ummadeenan iyo waddankeenana aynu dhisanno aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadan si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa jazakumullahu khayr maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121